Sous l'animadou J'avais tigdo Elle t'a haïlka L'ouga taïdo L'ouga nabada T'kutchouga halkani waa hotel Caldor ee magaalada Borama waxa lagu qabtay munaasabad ay soo qaban qaabiyeen isbahaysiga mucaaradka Soomaaliland ee markaasina lagu dabaaldegay xuska 18ka May sanad guurada 2000-aad ee qaranimada Soomaaliland waxana munaasabada hanaanka ee dhicitaan sida weyn looga soo shaqeeyay ka soo qayb galay murashax Axmed Axmed ee xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee wadani gudoomiyaha xigeenka koobaad ee xisbiga wadani saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiyada mucaaradka ah ee UUD iyo wadani sidoo kale waxa munaasabada iyagna xaadir ku ahaa taageerayaasha labada xisbi ee UUD iyo wadani wax garad aqoonyahan iyo marti sharaf ka dhidwan munaasabadaasi lagu soo marti qaaday intay munaasabadaasi socotay oo hadalka iska daba qaateen wax garadka haweenkii aqoonyahankii mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee munaasabadaasi ka soo qayb galay ayaa wax hadalka ugu dhignaa sida tan caawa waxay noo tahay farxad weyn labadii isbahaysi anigoo ku hadlaya gudoomiyaasha gobolka ee labada xisbi afkoogana ku hadlaya walaalayaal caawa waa farxad weyn waxaan xusaynaa 18ka May innagu maadaama aan nahay mucaaradkii goolnideennaan xusaynaa go'aankii ka soo baxay hoggaanka sare ee labada xisbi Soomaaliland ha noolaato ilaahayna sida khayrka lahayna waafajo 18ka May waa bisha shanaad waa shirkii burca ka dhacay waa la soo noqoshadii magacan Soomaaliland magacaasoon la eedina lagu reeyey lagaga badbaaday qarankii Soomaaliyeed waxa ku dhacay 18ka May waa astaantii Soomaaliland iyo midnimada aan maanta ku wada daaqayno ee astaantii calankeena way imirtay wadde waxaan leenahay reer Soomaaliland qoladan reer Geysaad kama xigaan dadka Soomaaliland kuwa SNM sheegtaana kama xigaan laakiin sidii odayaashii horeba sheegeen hasha in la wada maaluun baa muhiima xukuumaddu waxay griif ka qaaday doorashadii ugu dambeysay griifka halka la qaadana sida lagu soo noqday way adag tahay waxay ka griiftay golayaashii deegaanka iyo baarlamaanka iyo labada xisbi ee isbahaysiga ku badiyeen griifkii wuxuu nagu keenay maalinba meel cusub la taabto marka mucaaradka waxa griifi jiray berigii hore iminka laakiin griifka xagga xukuumadda ugu dambeeyay waa lagu doortay shacabka reer Soomaaliland ayaa ku doortay iyagoo aan ku wada jeclayn ayay ku doorteen yaan lagu wada nicin laguma wada jecle ee muuse madaxweyne ha ku sugin meesha inta lagu wada nacayo waxay u baahan yihiin inay doortaan madaxweynihii isku wadi lahaa madaxweyne sida u qoran sharcigooda ugu qoran ixtiraam doorashada u qabo 13ka Noofambar 2022-ka sida sharcigooda u qoran ha doortaan madaxweynihii isku wadi lahaa xukuumaddana way taa way dejisay maanta xukuumaddeena iyada qaaliya iyadaa nabadgelyada wada iyadaa wadanka duminaysa iyadaa dastuurkii xeerkii wadanka u yaalay jabinaysa iyadaa xeerarkii wadanka ku yaalay ku tumanaysa iyadaa yana wixii lagu dhaqmi lahaa ee u dhaqanaa dadkani u samaystay baabiinaysa waa warey waxba dhacay sharcigii la weydee dastuurkii wax tari waah sida hadhi waraabiyo weera soo dhex galayba dadka loo wataayo xabsi laga waraabsaa iyada wax lagu hayo waa warey waxba dhacay aaway wariyayaashii warka dulida fidin jiray halku dhigi ruwaadaas ahayd maanta xisbiga kulmiya iyo xukuumaddiisu halkii bay marayaan inaynu difaacanno Soomaalilandi aynu samaynay inaynu ka difaacanno cid walba wax gardaama ku wataa walaalay reer Boorama calanka Soomaaliland bay sameeyeen heesta calankay leeyihiin wargeyskii horeeya Soomaaliland Boorama lagu sameeyey dowladnimada Soomaaliland halkan baa lagu sameeyey waxaynu ahayn dadkii ugu horreeyay ee u gurmada markay isleynayeen dadka walaalaheen ee reer Soomaaliland waxayna saaran mas-uuliyad ka duwan gobollada kale mas-uuliyaddaas maxay tahay
إن الديمقراطية دي أنا بورا ما كنت سنعي إن الدفاع وحنا الشرع يا مخا مدح وين وعلى ما كنا ولا جان كلستي كل هيد تجاه كنت تجمعي كي ما هم كنت تجمعي كتير ولا جان كلستي وارت تجمعي كا واحد نجا هلا جميل يبرعه كلي جميل يبرعه ما الله يمرتم بوسير كاين فرا ورقة طيار لما ده لو أخي قالنا ما يرد كان ثانو كنفسنا تان كورن ما يرد ولا بيهم قليل هدي أن فضل كا سياسة دي سلو سنانين هدي أن دقاله سلو سنانين هدي أن أبوه سلو سنانين هدي أن حزبية دا حافظ دكو كومن لو سنانين رنتي معلومه أنا والله كليلان علن كوا الله كليلان دل كنا والله كليلان مجا أنا والله كليلان فرنتي نوا حويا نودان مذا حويا وقت جاكي ودا ما ذي دور الشقابة إن شاء الله. إنه هذا البطن ما أرانا إنه وحلا هي وكني هاتا هرت الحكومة دام هي ذلك ما أنت عن شغنا لنقرك ما قبسن نور بفرت عسلك يمين داي نك عن فرت أكون كل سنة لنا سعى سيرة جدونا. وحلا رهاي دور الشد وقت كده هلا قبته بو غير غير ده هلا قد هاي وطن كا ده كلام بده حيا هلا قد بوكن وطن كان سيدي سي كلام بو عير عير يا أبارتا iyob haayada sixir baraka dadka haysta yaanan xusbiga haakimku haka daayo wareerka hadduuna wax galay u tareeyin waxay ka baroor dilacsan yihiin oo ay habeeyo maalba la qeylinayaan oo ay amniga wado hayaan waa cimrigoodii ba soo gaabtay waqtigoodii ba soo gaabtay waxay arkayaan iyagoo aan waxna qaban bulshada waxa la hor imaadaana aanay jirin inay doorashada ku soo fuleedaan waxay markaa ku galgalanayaan inay ummada iyo dadka shacabka ugu sheekeeyaan cid baan nabadiina wax yeelaysa waxaan halkaan ka cadeynaynaa labada xisbiyaga ka jecel nabada Soomaaliland inay ilaashadaan madaxweynuhu xaaladda uu ku socdo iyo tubta uu qaadayo doorasho uma jeedo doorasho diktatoori uu wadaa wuxuu rabaa commission uu leeyahay inuu keeno meesha commissionka cadaaladda dhexda ahaa ee xildhibaanadii baarlamaanka iyo deegaankaba qabtay ee sidii ilaahay ku ogaa wuxuu soo saaray taasuu duminayaa waxaa lagaaga fadhiyaa madaxweyne doorashadii inaad qabato 13 Noofambar dib kale meesha ma taallo sidaase waxu wadaa waxa keenay taa caawa xisbiyada mucaaradku xafladda eedeen may ay gaar ugu qabsadeen han noqon madaxweyne shimbirtii la yiri shimbirtii joogta in lala qabay mooda baahi baa taala shaqala aan baa taala cudurro ayaa la caafimaad darro taala